walaalayaal bishan shacbaan mar nabiga calayhi salaatu wasalaam oo su-aal weydiiyey usaama ayaa rasuulka su-aal weydiiyey. waa usaama binu zayd. wuxuu yidhi usaama, qultu waxaan dhowri yaa rasuul allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur, kuma arkin hore aniga adigoo soomaayo bilaha ee ilaahay subxaanahu watacaala 12 ka yeelay, adigoo soomaayo ma arkin hore maa tasuumu min shacbaana, bisha shacbaan inta aad ka soontid bilaha kale kama soontid. qaala markaasuu rasuulku wuxuu dhowraa salawaatullahi wasalaamu calayhi, usaamow, daalika kaas shahrun waa bil oo yafqalu nnaas canhu bayna rajab wa ramadaan, waa bil u dhexayso rajab iyo ramadaan u dhexayso ee dadka moogan yihiin. wa huwa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bishaanu waa shahrun waa bil turfacu fiihi alacmaalu, acmaasha ilaahay loo geeyo subxaanahu watacaala, loo kor yeelo ilaa rabbi alcaalamiina, caalamkan rabbigooda loo kor yeelo waayo bishaan. markaasuu rasuulku wuxuu sii raaciyey, fa axabu waxaan jeclahu iri an yurfaca camalii, camalkayga ina loo kor yeelo ilaahay, wa ana saa'imun anoo sooman ayaan jeclahu iri nabiga calayhi salaatu wasalaam. xadiiskaas waxaa soo saaray nisaa ayaa soo saaray, sunankiisuna ku soo saaray. walidaalika albani wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu leeyahay waa saxiix sunan annisaa'i ayuu ka mid yahay uu leeyahay. waxaan ka qaadanaynaa marka ayuha alikhwa, xadiiskaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam usaama markuu weydiiyey su-aasha jawaabteeda inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadliga bishaan ay leedahay acmaasha ilaahi subxaanahu watacaala in loo kor yeelo. acmaasha marka xilligan la kor yeelo ee bisha shacbaan dhexdeeda, waxaan nahi karnaa inay tahay waa acmaalu ama ahayn rafciga oo ilaahay loo kor yeelo midka sanadeed, macnaha sanawi. sanadkii ilaahay subxaanahu watacaala hal mar ayaa acmaasha ilaahay subxaanahu watacaala loo kor yeelaa oo ilaahay loo geeyaa oo ilaahay aqbalaa subxaanahu watacaala, taasoo ah bisha shacbaan sanad kastaba. walidaalika marka taas ayaan ka qaadanaynaa xaqiiqa ahaan ayna tusaysaa, tusaalena inoo tahay in bishaan ramadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soomin jiray, soonkiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku fasiray usaama markuu weydiiyey acmaasha allah subxaanahu watacaala inuu loo geeyo sanad kastaba bisha shacbaan, isla markaasna uu jecel yahay ama uu jeclaystay isagoo sooman ilaahay inaan loo geeyo camalkiisa. maxaa yeelay soonka fadli gaar ayuu leeyahay, insha allah waan arki doonnaa. sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa ayuha alikhwa, nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam inay dayasho wacan aan mudannahay ee noogu sugan tahay, annagana aan ku dayano way. xadiiskaas marka nisaa ayaa soo saaray. waxaa kaloo la sheegaa ee acmaasha ilaahay subxaanahu watacaala ilaa 3 jeer inaa ilaahay acmaasha loo kala geeyo. insha allahu idan waan arki doonnaa axaadiista ku soo arooray acmaashaas oo 3 jeer nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay ilaahay in loo rafciyo. waxaa ka mid ah mid maalin kastaba ilaahay loo geeyo. waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, waxaa iska kiin bedelaya malaa'igta habeenkii idinla joogta iyo kuwa maalinta idinla jooga. isla markaas nabi maxamed wuxuu tilmaamay inay ilaahay subxaanahu watacaala u qaadayaan acmaashii addoomankii ilaahay subxaanahu watacaala dartii u sameeyey. qeybta lamaadna oo nabi maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, usbuuciiba mar ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha loo rafciyo. waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isniin iyo khamiis soomi jiray. markii la weydiiyey nabi maxamed wuxuu calayhi salaatu wasalaam, acmaasha ayaa maalin kastoo khamiis ilaahay loo geeyaa, ilaahay acmaashaas wuu ka aqbalaa ilaa 2 qof mooye oo ayaga u dhexaysa dhexdooda cololsinimo iyo maxaan ku yidhahdaa dagaal markaas iyo xaasidnimo ka dhexayso, aan heshiinin ee col ka dhexeeyo. ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, intadiruu usuga ilaa ay kasoo heshiiya acmaasha loo celiyo ayuu leeyahay alla jala sha'nuhu. taas idan waxayna dareensiinaysaa in acmaasha loo geeyo usbuuc kastaba alla subxaanahu watacaala loo rafciyo. middan waa midda sanadeed, waa mid yoomiye iyo midka iidana ee usbuuca ah ee haddan u dambaysa. taas marka waxay tahay waa inaan kaga faa'iidaysanaa xilliyada noocaas ah alla subxaanahu watacaala acmaasha loo geeyo, in annagana ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano acmaashaas wanaagsan. walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam mar la weydiinaya isniin iyo khamiis soonkeeda, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, sidoo kale waxaan jeclaha uri inaan ilaahay subxaanahu watacaala acmaashii loo geeyo anigoo maxaan ku yidhahdaa oo sooman, si ilaahay subxaanahu watacaala raali iga noqdo. xadiiskaas yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binahaaran waxaa laga heli karaa saxiixu lbukhaari ayaa laga heli karaa, oo walaalaha islaamka muslimiinta halkaas way ka fiirsan karaan. wuxuu kaloo rasuulka tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ina acmaala bani aadama tucradu
kula khamiisi leylata aljumca. ilaahay subxaanahu watacaala acmaasha sidoo kale ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo bandhigaa habeen kasta oo khamiisa ay soo gelayso, maalin kasta oo khamiis ay soo gelayso habeen jumcaad ayuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. walidaalika waxaa kaloo jira xadiis usaama binu zayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda aan soo sheegnay oo rasuulka weydiiyey, gaar ahaan bishan oo nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam sanadkiiba ama bisha shacbaan ayaa ilaahay acmaasha loo rafciyaa, waxaana jecla nabiga calayhi salaatu wasalaam anigoo sooman ilaahay inaan camalkayga loo geeyo ayaan jeclaha wuri nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam. taasna waa dayasho aad iyo aad wanaagsan oo mudan. culammadu qeybo badan ayay kaga hadleen. wuxuu leeyahay rag ka mid ah imaamyadii imaam qayim ay waaweynaa raximahu llahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu leeyahay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam soonkiisa uu soomaayo 3 macno ayuu leeyahay. 3daas macno ah 3da qeybood oo hadda anaga aan usoo tilmaamnay ee gaar ahaan soonkan sunnada ah. midka koowaad oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam bil kastaba inuu 3 biri ka soomi jiray, waa iidana waa sunno. sidoo kale isniin iyo khamiis iidana waa sunno. soonkan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray bishan shacbaanna iidana waa sunno kale. taas marka waxayna tusaysaa sunnooyinka ee soonka inaan badino. sida aad ogtihiin salaada sunnooyin ay leedahay. maalinta aakhir markii la gaaro ee acmaashaada ay kugu filnaa waase waajibaadka ah, ilaahay markaas wuxuu leeyahay soon sunno ee ma laha ha loogu kamilo, salaad sunno ee ma laha ha loogu kamilo. se taas u dhacda marka ayuu soonkanna u yahay oo bisha shacbaan ee soonka waajibka ah ayuu asagana sunno u yahay. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi afdalu siyaami siyaamu daawuud. soomankan way badan yihiin, waa nabiyullaahi daawuud soonkiisa ka mid ah oo maalin aan furi jiray oo maalinna markaas uu soomin jiray ayaa ka mid ah. waxaa kaloo jira ayuha alikhwa, umuna caaisha radiallahu tabaaraka wa tacaala ayaa waxay xadiis uu ka weydiinayo abi salama, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishan ramadaan bal xaalkeedu siduu u qaabuli jiray. markaasuu lam yakun inabiy sala allahu calayhi wasalam yasuumu shahran akthar min shacbaan. nabi maxamed ma ahan bil inuu soomo in ka badan bisha shacbaan ayuu soomi jiray, intuu soomi jiray ka badan bilaha kale soonka aan waajibka ahayn. fa innahu kaana yasuumu shacbaana kullah. marmar waxaa dhici jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha shacbaan dhammaanteeda inuu soomo. walidaalika axaadiis kale ayaa jira ee umuna caaisha radiallahu tabaaraka wa tacaala allah ka raamaqda ay leedahay kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yasuumu kii sooma xataa naquulu ilaa aan dhahno laa yafduru ama aan furayninba bishan uu dhammaan u dhammaysan doonaa soonku dhammaysan doonaa. marmarna waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma soomi jirin, wax yar unbuu soomi jiray ilaa aan ka dhahno amaba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bishan iska anfuri doona uusan soomeynin. taas marka waa cibaadada nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam sidoo ilaahay subxaanahu watacaala xagga dhanka soonka ilaahay subxaanahu watacaala ugu caabudi jiray. imaamyo badan ayaa xadiiska ayaa qeybo badan ayaa ayagana tacliiqiyeen oo aragti badan ee kasoo saareen. waxay leeyihiin nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sida hadda imaam ibnu rajab alxambaliy raximahu llahu tabaaraka watacaala, wa amaa siyaamu nabiy sala allahu calayhi wasalama rasuulka soonkiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi min ashhari sana am min ashhari sunna, sunnooyinka waa midka ugu caansan. maxaa yeelay bin shacbaana bisha shacbaan soonkeeda sunnooyinka nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray oo soonka sunnada ah bisha shacbaan ayaa ugu caansan ayuu leeyahay. taas iidan waxa waaye waa culammada qaarkooda siday ka dhaheen. abi saciidin alkhudri radiallahu tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay laa yasuumu nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alay wasalam rasuulka ilaahay ayaa qaala wuxuu yidhi laa yasuumu cabdun addoon ma soomo yowman maalin fii sabiili illahi ilaah dartiis uma soomo ilaa addoonkaas hadduu ilaahay dartiis maalin u soomo baacad allaahu bayna dalika alyowm, maalintaas ayuu ilaahay wuxuu ka fogeynayaa wejigiisii asagaba cani innaari 70 khariifan 70 sano meel u jirta ayuu ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ayuu alla subxaanahu watacaala ka fogeeyaa naarta. taasna waa dareemi kartaa soonka fadliga uu leeyahay. abi umaama radiallahu tabaaraka wa tacaala canhu wuxuu leeyahay qultu waxaan dhahur yaa rasuul allah ilaahay rasuulkiisiiyo murnii waxaad i amartaa wuri bicamalin howl ama camal oo yanfacunii allaahu bihi ilaahay u anfici doono maalinta aakhiro iyo adduunye intaba. qaala markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayka bisoom soon macnaha soon laazim oo waad soontaa. fa inahu soonku nabiga calayhi salaatu wasalaam laa cadala lah, wax la u dhigma ma jiro, nabiga cibaado u dhiganta soonka maba jiraba. xadiiskana nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayo kale waxay ahayd laa mathala lah, macnaha wax lumathal ah ama soonkaas fadligiisa wax la mathal ah ma jiro ee soon ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam calayka bisiyaami fa inahu laa mathala lah, wax u dhigma oo la matala ah ma jiro ee soon ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. talada nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo bixinayo waad ujeedaan.
xadiis kale xudayfa uu warinaya allah ka raali noqday wuxuu leeyahay qaala rasuulullah sal ly slam rasuulka alle wuxuu yidhi man khutima lahu bisiyaamin qofkii noloshiisa gabagabadeeda ee soon ahaatay uru asagoo sooma dhintay yowma maalin oo dhimanayo oo dhinto markaasuu nabig wuxuu yidhi dakhala aljanna janno ayuu gela hore nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaa shuruud dabcan waa dareemi kartaan dadka u wanaagsanayna sidaas ayay ahaayeen oo soonkooda u badnaa saad ogtihiin qur-aanka ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo dejiyey islamarkaasna qur-aanka dadka waxay ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaan inay ku soomaan inta badanba qaar ka mid ah culammadu waxay leeyihiin soonka bisha shacbaan dadka quraada ah ee qaariyaalka ah waxay ahaa jireen bishan shacbaan markii la gaaro inay qur-aanka soo naqtiimiyaan si ay ugu cibaadaystaan bisha ramadaan qaarkooda waxaa la sheegaa shaqada iyo dukaanka inay xiri jireen si ay bisha ramadaan ee bisha shacbaan ugu diyaar garoowaan qur-aankii u dib usoo cusboonaysiiyaan ay usoo muraajiciyaan bisha ramadaan si ay ugu cibaadaystaan marka ayuha alikhwa insha allahu tabaaraka watacaala sunnadaas nabi maxamed allaha nagu xaqiijiyo kuwa qaatina allah naga dhigo kuwa sunnada nabi maxamed alayhi salaatu wasalaam mar kastaba ku dhaqmay allah naga dhigo insha allah bisha shacbaan qof kasta oo ilaahay subxaana wa tacaala xaadiriyey oo muslima fiyo caafimaad qabo insha allahu tabaaraka wa tacaala ha iska sunaysto oo bishaan insha allah ku dadaalo hada billahi tawfiiq